coba. Olá. Tudo bem? weerarkii qaraxyada iyo rasaasta culus ku bilowday ee lagu qaaday hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho xalay fiidkii ayaa ilaa iyo iminka soconaya oo aan weli la soo afjarin. Saraakiisha ciidamada iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa gudaha hotelka ku sugan. Waxaa la sheegay oo wararku qaar ay tilmaamayaan in xalay gudaha ay u galeen hotelkaasi ilaa iyo 14 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo weli qaarkood ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka. Wadada iga dambeysa idin muuqanaysa waxa ay tagtaa hotelka Hayaad, waxa ayna u leexataa dhinaca wadada kontroolka laga hubiyo airport-ka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah aagga laga galo hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho. ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan sida booliska, NISA iyo sidoo kale kuwa CID-da ayaa ku sugan goobta ay ka dhacday weerarka iyo sidoo kale qaraxyadii dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho. ilaa iyo hadda wax la xaqiijinaya amniga, inkastoo rasaas xooggan ay ka dhacayso mararka qaar gudaha hotelka. Sidoo kale waxaa qarxaya miinooyin iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa oo la sheegay in ay gudaha hotelka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in raggii gudaha hotelka galay, sidaad maqlaysaanba iminka xabad ayaa dhacaysa, waxaana raggii gudaha hotelka galay la sheegayaa in weli qaarkood ay ka dhex dagaalamayaan. ciidamada amniga ayaa weli wada howlgalka lagu xaqiijinayo amniga hotelka oo la doonayo in la soo afjaro. weerarkan oo saacado badan qaatay ayaa saameyntiisa laga dareemayaa guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wadada kilometer 4 oo ah wadada halbowlaha u ah magaalada tan Muqdisho, taasi oo dabcan isku socodkii gaadiidka, dadka iyo ganacsiga intaba hakad iminka uu ku jiro. halkan aan taaganahay oo ah isgoyska lambar 4 kaabigana ku haysa hotelka Hayaad gudaha loo galay ilaa iyo iminka kooxuhu gudaha u galay ay ka dagaalamayaan, ayaa loo ogoleyn in dadka iyo gaadiidka ay isticmaalaan. wariyaasha iyo sidoo kale wardoonayaasha ka tirsan warbaahinta Muqdisho ayaa halkan ku eeg oo loo ogol yahay inay inta ku nagaadaan, laakiin looma ogolo dadka caadiga ah in ay gudaha u galaan ama wadadan ay maraan ama ay isticmaalaan. gaadiidkana sidoo kale ciidamada ayaa u diidaya in wadadan ay isticmaalaan maadaama howlgal xooggan uu ka soconayo oo ciidamadu amniga ay ku xaqiijinayaan. saraakiisha laamaha amniga waxay inoo xaqiijiyeen in dad u badan mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab la xaqiijiyay in laga soo badbaadiyay gudaha hotelka. sidoo kale waxaa jira dhaawacyo iyo dad dhintay oo gudaha hotelka weli ku jira, oo ilaa iyo iminka ay suurtageli leedahay in bannaanka loo soo saaro. saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu soconayo, howlgalka markii uu soo idlaada kadibna lala hadli doono warbaahinta si loo xaqiijiyo xogta rasmiga ah ee halkan ka jirta. weli rasaas ayaa gudaha hotelka ka dhacaysa, amniga lagama warrami karo qaabka iminka uu yahay, weli xaaladdu ma degana. wararkan iyo wixii ku soo kordhana waxaad noqon doontaan kuwa ka daawada TV-ga Shabeelle, kalena socda raadiyaha. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, isgoyska lambar 4, Muqdisho. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.